calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimada calan sida media waa subaxnimada sabtiga qodob xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah barnaamij xoogan oo ka dhacay degmada Gurceel isla markaasina lagu soo horjeedo maamulka hoggaamiye Axmed Kaariyo qorqor waxa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ka bilaawday dibad baxyo ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka degmadaasi kaas oo ay ku taageerayaan kooxda Ahlus Sunnah wal Jamaa'a ee hore u qabsatay degmada Gurceel isla markaasina si weyn loogu soo horjeedo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyo qorqor barnaamijyasha u badan culimo iyo shacab taageersan Ahlus Sunnah wal Jamaa'a ayaa socod ku maray waddada dhexmarta bartamaha degmada Gurceel qaar ka mid ah dadka banaanbaxa ka hadlay ayaa sheegay in maamulka galmudug uusan waxba u qaban dadka ku nool degmada Gurceel balse kaliya ay canshuurta aruursadaan si kastaba ha ahaatee dadkani oo banaanbax nabdoon dhigayay ayaa ku qaylinayay inaysan u baahnayn maamulka hoggaamiye Axmed Cabdi Kaariyo qorqor ee u baahan yihiin kaliya maamulka Ahlus Sunnah wal Jamaaca maanta ay taariikhdu ku beegan tahay taariikh 7/10/2022 waxaan noo qabsanay shirka caadiga ahaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland waxaana sheergareynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam waxaa laga hadlay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga madaxweynuhu wuxuu soo jeediyay in arrimaha amniga xoogga la saaro bacdama lagu jiro waqtiga kala guurka doorashada madaxweynuhu wuxuu soo jeediyay in nimanka nabadiidka ee al-shabaab ay maxaa tiraahdaa dardar kulul ay sameeyeen dhinaca maxaa tiraahdaa halakeynta ama maxaa tiraa waxyeelada ay u geysanayaan shacabka jireed Jubbaland ama shacabka Soomaaliyeed sidaas laaligeed dhaqdhaqaaqoodii ay sameeyeen ayuu ka warbixiyey iyadoo meelihii ay kasoo duulayeen in badan looga hortagay loola geystay maxaa tiraahdaa dhibaatooyin fara badan sidaas laaligeed dowladda Jubbaland waxay maxaa tiraahdaa ku astaysnayd waqti walbaba inay isu tashadaan ilaaliyaana amniga guud sida amniga guud sida ka hortaga maxaa tiraahdaa argagixisada sida la dagaalanka maxaa tiraahdaa xagjirnimada sida maxaa tiraahdaa isu tashiga ay dowladda maxaa tiraahdaa dowladnimada iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay isu tashanayaan kana la dagaalamayaan cadowga dhaqaaqabayaasha ee maxaa tiraahdaa ee al-shabaab kadib wuxuu ka hadlay dhinaca siyaasadda guud ee Soomaaliya qaasatan maxaa tiraahdaa midda Jubbaland siyaasadda Jubbaland waa mid degan islamarkaana Jubbaland waxay diyaar u tahay in la qabto doorashada la dardargeliyo iyadoo isu tashi la sameynayo beesha caalamka inta ugu badan dhaqaalihii loogu talbaahnaa in la qabto maxaa tiraahdaa doorashooyinka inta ugu badan lagama helin sidaas laaligeed waxay xal ku jirtaa buuro madaxweynuhu in la qabto shirka in la qabto doorashada aqalka sare lasoo gabagabeeyo kadibna aqalka hoosena la qabto iyadoo aan isu tashi buuxda aan la sameynayo wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay maxaa tiraahdaa ay ka samaysay qaylidhaan dhinaca abaaraha ka jira maxaa tiraa soomaaliya qaasatan Jubbaland abaartu waxay saameysay inta ugu badan soomaaliya qaasatan Jubbaland xoolo dhaqatada dadka xoolo dhaqatada ee kasoo guuray dhulka abaaruhu ku qabsadeen usoo guuray dhulka maxaa tiraa deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland isla markaana ay la kulmeen maxaa tiraa abaar daran taas oo maxaa tiraa isku guur ka dhacay meeshaas waxaa maxaa tiraa meeshaas dhibaato fara badan ka dhacay dadkii reer guuraaga ahaa taas oo abaartaas oo saameysay dadka iyo duulada sidaa la socotaanba isku guurka mar hadduu isku guur dhaco xooluhu ay kasoo guuraan boondarka Kenya ay usoo guureen dhinaca Soomaaliya sida keynta maxaa tiraahdaa kamboni si keynta maxaa la dhihi jiray bad madow ilaa iyo gudha ilaa iyo afmadow ilaa iyo maxaa tiraahdaa dhoogley dhammaan xoolo dhaqatadii waxay usoo guureen dhinaca Jubbaland dhinaca Jubbaland roobkii hore uu ku yaraa taas waxaa dhacday in isku guur uu ka dhacay isku guurkaas waxaa ka dhashay cudur uu ku dhaca maxaa tiraahdaa xoolaha geela looda ariga ha u badnaato maxaa tiraahdaa looda waxaa hadda gabaabsi maxaa tiraahdaa aad iyo aad maxaa tiraahdaa dhimasho bilaabay maxaa tiraahdaa looda looda waxaa ku dhacay cudur aanan la aqoon iyo cuduradii hore sababka iyo maxaa tiraahdaa iyo hargabka iyo waxyaalahaas ayaa ku dhici jiray hadda cuduro cusub ka yimid xoolihii kasoo guuray dhinaca maxaa tiraahdaa boodharka Kenya dhinaca Kenya kasoo guuray taas waxay ka sabtay in xoolo badan ay dhammaadaan waxaa nagoo soo sheegay wasaaradda xanaanada xoolaha meesha ka sheegtay
wasiirku ka sheegay in ibdan oo ka soo guurtay maxatir xoolo 300 neef laha inay hadda maxatirada 3 neef 4 neef ay u dambeeyaan inta kalena ay cudur iyo maxatirada iyo abaartu ay saameysay sidaas la aligeed wuxuu wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Jubaland ay u dirisay baaq beesha caalamka iyo dowladda federaalka dhamaan international community dhamaan waxay u dirisay baaq taas oo ah in dib gurmad degdeg ah la soo gaaro maxatirada dowlad goboleedka Jubaland sida daawooyinka xoolaha sida maxatirada calafka xoolaha sida maxatirada biyo dhaaminta sida daawada maxatirada dadka xanuunsan oo maxatirada abaar ku xanuunsaday xoolihii xanuunay maxatirada dhamaan abaartu ku dhacday in lala soo gaaro maxatirada gurmad degdeg ah baaqaas oo maxatirada golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubaland ay ka jeediyeen maxatirada wasaaradda xanaanada xooluhu maxatirada baaqaas madaxweynuhuna dowladda goboleedka Jubaland uu baaqaas jeedinayo in gargaar degdeg ah lala soo gaaro dadka maxatirada rago dowlad goboleedka Jubaland abaartaas oo ba'an meel daran gaadhay heer hadda xooluhu ay dhintaan ayay taagan tahay dadkana waa un halis haddaan lala soo gaarin dad reer baadiyaha oo xooluhu ka dhamaadeen waxay noqonayaan waa la garan karaa sidaas laandigeed waxay baaq buuxda dowlad goboleedka Jubaland u diraysaa dhammaan adduunweynaha beesha caalamka iyo dowladda federaalka cid allaale ciddii gacan ka geysan kartaa baaqaas waxa weeye in lala soo gaaro dowlad goboleedka Jubaland abaarta ka jirta ee ka jirta maxaa tirada gobolka Gedo jubbada hoose jubbada dhexe dhammaan way saameysay sidaas la aamigeed waa meesha loo soo hayaamo marka abaartu dhacdo dowlad goboleedka Jubaland haddase waa maxaa tirada isku guur markuu dhacayna waxaa dhacday in abaar maxaa tirada baran ay ka dhacdo sidaas la aamigeed waxaan baaq u soo jeedinayna hay-adaha samafalka international community-ga NGO-da local NGO-da dowladda federaalka dhammaan inay gurmad la soo gaaraan iyo maxaa tirada iyo daayo iyo cunno iyo maxaa tirada wax allaale waxay u baahan yihiin annagana dowlad goboleedka Jubaland isu tashi degdeg ayaan samayn doonaa insha allahu tacaala waxaa lala gaari doonaa dadkaasu biyo dhaamin iyo wixii awoodeena inaan maxaa tira la duistaagno sidaas laamigeed madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in si degdeg ah dadkaasu gurmad loo sameeyo guddiga u saaray inuu maxaa tirada si degdeg ah maxaa tirada lala gaaro wixii la heli karo dhinaca caafimaadka ha noqoto dhinaca maxaa tirada cunnada ha noqoto dhinaca maxaa tirada calafka xoolaha ha noqoto dhinaca dhaaminta biyaha ha noqoto dhammaan waxay u baahan yihiin dadka degan dowlad goboleedka Jubaland sida maxaa tirada reer guuraaga waxay u baahan yihiin in gurmad degdeg ah laga soo gaaro madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi degmada ceelwaaq ee ka dhacday maxaa tirada arriyar maxaa tirada dhinaca maamulka maxaa tirada ama ciidamada taasna wuxuu u magacaabay guddi ka kooban ilaa iyo 6 wasiir inay ka soo falanqeeyaan maxaa tirada dhibaatada ka dhacday degmada ceelwaaq taasoo maxaa tirada looga hortagayo waxaa iska hor yimid maxaa tirada ciidamo ka socda maxaa tirada dowladda goboleedka Jubaland iyo maxaa tirada iyo maamulka degmada khilaafyo ka dhacay meeshaas oo maxaa tirada gacan ka hadala ayuu wuxuu maxaa tirada u xirsaaray 6 wasaaradood inay ka soo taliyaan isla markaana ay maxaa tirada baahida ka jirta iyo qaabkii meeshaas loo tegi lahaa ayuu maxaa tirada ka hadlay wuxuuna maxaa tirada amar ku soo saaray in laga hortago cid allaale ciddii amniga degmada maxaa tirada dhibka ku wada ama maxaa tirada xalqaladeyn ku wada nabadgelyada iyo xasiloonida degmada ceelwaaq taasoo aanan loo dulqaadan doonin islamarkaana wuxuu faray wasiirada inay la yimaadaan maxaa tirada qorshe cusub ay kaga hortegi doonaan maxaa tirada dhibaatada ka dhacday degmada ceelwaaq islamarkaana ay diyaariyaan guddigii ka horgeli lahaa tegi lahaa maxaa tirada degmada ceelwaaq kana hortagi lahaa dhibaatadii ka dhacday xasilooni iyo kala dambeyn usoo sameyn lahaa taas maxaa tirada ayuu madaxweynuhu sameeyey taas marka laga tago waxaa warbixin laga dhigaysay wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaad dowlad goboleedka Jubaland waxay caddaysay in COVID-19-ka maxaa tirada aad iyo aad wacyigelin laga sameeyey ay sameysay maxaa tirada culimaadiinka bulshada qeybaha kala duwan warbaahinta meel walba laga sheegay taasoo maxaa tirada wasaaraddu ay soo jeedisay in la qaato tallaabka coronaviruska waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha dowlad goboleedka Jubaland waxqabadka ay sameysay iyo maxaa tirada saddexda bilood howlqabadka ay sameysay sina maxaa tirada nidaynta maxaa tirada golaha warbaahinta TV-ga iyo raadiyaha iyo dhammaan saxafiyiinta dowlad goboleedka Jubaland kadib
waxay ku guuleysatay mahatira warbixinta wasaaradda warfaafinta ku sheegtay inay ku guuleysatay qabsoomidda iyo fududeynta shirweynaha saxafiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo shalay laga daafuray mahatira xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo, taasoo mahatirada uu furay madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Maxamed Luga Dheere, shirkaasoo mahatirada uu socon doono saddex beri laguna dooran doono guddoomiye laba guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyn iyo golaha mahatira shuurada, taasoo hadda shirkaasoo maalintii labaad uu maanta u socdo, taasoo ay bogaadiyeen golaha wasiirada dowladgoboleedka Jubbaland waxqabad muuqdana ay noqotay. Qodobka afraad waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta waxqabadka ay qabteen iyo saddexda bilood mahatirada ee hadda lasoo dhaafay. Wasiirku wuxuu soo jeediyey kow in ay mahatirada ay mideeyeen dugsiyada qur-aanka ka dhisan mahatirada dowlad goboleedka Jubbaland siiba degmada Kismaayo, iyo in ay mahatirada tababare ay u qabteen macalimiinta dugsiyada qur-aanka si ay si midaysan mahatirada waafaqsan diinta loogu baro ardayda, iyo waxaa warbixin meesha kusoo jeediyey in wacyigelinta maxaanteeda coronaviruska ay culimmadu ay kasoo jeediyeen masaajidada iyo mahatirada shaaraca dhammaan in laga hortago mahatirada cudurkaas oo ah caqabad ku ah dadweynaha islamarkana ay ku leedeen dad badan lagu waayey dad badan oo muhiima, taasoo mahatira wacyigelin masaajidada iyo culimmada dhammaan meel walba ay ka gudbinayeen. Iyo wuxuu haddana soo jeediyey in haddii aanan baahin weyn loo qabay in la dhiso xabsi kumeel gaar ah mahatirada lagu qabto dadka mahatirada dambiilayaasha ah, xabsiga hore oo dhisan mahatirada oo ka dhisnaa magaalada Kismaayo uu duqoobay, isla markaana mahatirada uu ku dhow yahay inuu burburo. Sidaas laaligeed waxaa mahatira wasaaraddu soo eegtay meeshii ku habboonayd xabsiga kumeel gaara inta la dhisayo xabsigii weynaa mahatirada lagu ilaalinayay maxaabiista, taasoo loo xisaaray wasaaradda cadaaladda, wasaaradda howlaha guud iyo mahatirada iyo wasaaradda amniga inay iska kaashadaan. Midda kale waxaa mahatirada warbixin laga dhageystay wasaaradda beeraha in wuxuu wasiirka wasaaradda beeraha mudane geelle meesha kusoo jeediyey in abaaruhu ay saameeyeen beeraha iyo mahatirada iyo xoolahaba dhammaan dalagyadii ka dhigay mahatirada ka jiray mahatirada qudaartii waxyaalihi lagu taabi jiray wabigu hoosteysa wabigu biyo yareeyey abaar darteedna mahatirada hadda dadku ay ku waraabinayaan mahatirada ceelal yaro looga qoday wabiga, iyo inaysan mahatirada beerihii hadda sidii loogu talagalay aysan u bixin ayadoo dhib mahatirada uu ka jiray ayax uu geystay mahatirada dalagii beeraha kadibna haddana abaartii ay timid. Sidaas laaligeed wuxuu baaq usoo jeediyey hay-adaha mahatirada samafalka sida mahatirada mahatirada hay-adda FAO in wax laga qabto mahatirada abaarta ka jirta dhinaca beeraha, in mahatirada waxqabad buuxda lala yimaado waqti walbana inay Soomaaliya mahatirada fatahaad iyo abaar ay mahatirada waqti walba ay isugu tagaan, taasoo loo baahanyay istaraatiiji looga hortagi karo qaabkii biyo lagu heli lahaa abaartana looga hortagi lahaa. Arrimahaasuu kasoo jeediyey warbixintaas uu bixiyey. Midda saddexaad waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda haweenka, wasiir cadar waxay meesha kasoo jeedisay shir ay kaga qayb gashay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen wasaaradda haweenka, xuquuqaysaanka, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, taasoo mahatirada lagu soo bandhigaya kow qoondada haweenka boqolkiiba 30 oo ah mahatirada inay ka qayb galaan haweenka siyaasadda Soomaaliya in xaqu ay leeyihiin la siiyo, isla markaana waxay codsi usoo jeedisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay leedahay in la helo qoondada haweenka, inkastoo madaxweynuhu mar walba uu ku dhiirinayay mahatirada ku ammaantay inuu mahatirada haweenka u garabtaagan yahay isla markaana uu u ogol yahay qoondada haweenka. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.